بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رهر رفر ميديو يا انت دقي ستوا صلاة الإسلام كانت نكو سلامة. يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويدين دعاني يا الله هيدن حفظ رهر رفر ميديو وإلهي هيدن بركيو وشرر دن هيدن كحفظه أغي أدو بكوي اللي بانا الله هيدن كردقو توريه رفض ميديو يا انت دقي ستوا أو انت خير كيكو دقي ستوا سمحت شعلوي إلهي حفظه انت سوا رفض ميديو هذا أوصل لابتو الصومالية أوصل لابتو أرمي هذا إيه وحن اللي يرى هذا وحن اللي يريو البشيل الكيس لكتال لغو قلا أفرق قال انت شيشي يوحا أغو عن قبيل وشكتو مسلم يكفري با كل الله ذا هريرة هتشوغة وعادو هايستو وعادو شقين هاي وعادو بطقان هاي كذب قاتا إيه كوا كو دحشيرة با أما انت دحشيرة تشوغة مقدو شفر فردي هادي دونان با أيضاً وحلا هي خاتم الخير مع الإيمان أن ورد يا أيها الله كصوت الباله أو ودن كل قوة ترى الله كديه هذين نقطة دار الشدة دار الشق في عد وحلا ورد كرامي شرته وحدة بن أو ليه وحدة بن هذا وحقل دمبا وحاسو إن لقى قد بلا قوة توبك وخير بدن تهاي دار الشق في عد بن أنا قف هان تاجرية وحائص هاري محان كوش رجاي دولة دي شقدين شقين يسوع حسن على خير رأيه عبد الله محمد عبد الله فرماشو هذا سيف عم بيوش غينا يعني فرماشنا وحنا كو أمانة يعود أو يعني فنتي وشرف كل يهاي سيد وفرح وقاضي رئيس الوزراء هاي سوء الشغل سنة يعني أو وحول بقى يراد خلط بقى إيمان كرنا وقاعد صدي أو يعني ولا السعودي أو وحول أحسن وكو تاجر يعني وحي كقاش على السي أسلوب بيسك قبنا يعني أنا أشق شغلة يعني أيوة كده وهذا كود هلا يعني وحل يراد وحي أن وحد ما الله هين إنه بقى قرصة وحي هذا حق يعني فرح كقاض هي جسوس يداي هي وحو قارو يراد ما ده أوضة تني ما انقعد أنت كوفيات قرصة دي يا الله جه الكرا ما ده وين الشرف لا جه الكرا خيس الوسارون وشقينا أي لكن هدو فعل يكوش غينا أي محن كوش غاي علال كلا حيران وأنا سكمي ده هين يا فعل مغضي علال أنا سكمي ده هين هدا قفل بإله سأوتش ده مخلد ما وربي هدو خلد ما ينو كسر نقدك خير بنا لها سبحانه وتعالى أو سخيان مدحوينه رنت ساسو في أنا إذا لدم ما يستان أيه سكم مغفك خير بنا لكن هدو خلد ما خيانك يعني أسألنا الله سمع التبحية كنا الله سمع التبحية لكن وحونا أكثر مؤسن صمين دولة الصوماليين اللو حوي دي سنة يا سبحانه وتعالى إنو الضبق بطوضن كالصومالية أمدا كنو دل دين إلهي إنو الضبق بطوعده وحلتش عليا أوسن وهر قلن بان ربي ويدي سنة يا عزا وجل أسرع عسية شرف بلها أذنك إنت خير كتعرون آمين إيه دهايا وحل يرادة الله يتنبركي رهر رفيد ميديو قفي عود وحلور ديغان مالي دولة دينا الله الدباق بطو الصوماليا كلا لدنا الله مغصو حر حيرو على لدن كرمه وميلها سارا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم مقعي والله الله محمد شكور وحان شوكا مقال دا كالكايو دو حان كدي بانيا دو فكرة دي دا دو رشاد قفي عود من ديغي كرتاي دو رشاد دبان هدان تاس افكارتي دا كدي بتاوان فكرة دي كرتو حان سليا هاي دو رشاد دبان يدور الشقة في عوض وقت حالك هدى للتاجين هي حالة ساعدة الروتش للدلك أنا وذ أبن هاي دين وهذا اللي رأوا ولي بدي أد رصعة حالة كم دعي كرت دور الشقة في عوض وح كف دوده ساعدة حلو يدور كورو يعني لو أدي كرا قرش هو فين الدوبة دور الشقة يعني 4.5 بنك عليا تازي وحن كدورنا يعني مو أقول سياسية أما يعني شرعيا إني نقطه قدر كان 4.5 ومدة بدن نوصل نقولي ومركي هرا لقى سوقاتي عرتا لقى سوقاتي حق ما هني وحل إنه سيجوا مرة ولكن يعني ظروف تهدد تاجا مكلف شوية على قلادها إيمان كرا يو شعب كا يو دنت هذا يو مركي لقى حالها إسقاع كرام حكومة دونا دولة دونا اختيار وسيج باب سيهاي إن الشرعية عصوب يا رقم مود ذلك عن كتير كتير نسيت 4.5 أو حق درع شرنا لو كوكيني إن ما أنتي شرع كلا أو 4.5 لكن حوا كيرة أبديت سن لكن شرع توسع أنا هاي نسيت حتى إنه أقولنا هاي جود يدور شدة حلم يري قف يعود برنامج كهاي قعدتك وهايان مد دايركت اللي أجاري شني تبنك من يوم لا تك من يوم يكون الغارد سبنك الصوماليين ما أهن هو مد سكوبن يعني تيانا ذا قيبتود او عوداني كاس رفتر كدو حادي عكرت بري ان لغاني تعادو
waan oran yani ama asiga xogaa la sii abdid gareeyo la oran lama gaari karo jeedadii iyo qorshihii qof iyo cod ee laakiin kan aanu bal ku sii haakan sidoo kale dalku wuxuu si sunniyana u yaqaanaa ama lagu garanayay ama afrikada kale wax badan kaga fiicanna ku dhaana waxay tahay doorasho waqtigeeda inaysan dhaafin xitaa haddii dhaafto waa inuu guddi farsamo iyo xaalad farsamo ay ku dhaafto sida tihada madaxweyne xasiiq maxamuud oo shan bilood oo muddo kororsiya laakiin shanta bilood aynu ognahay in farsamo iyo xaalad lagu jiray doorashada oo markaas xildhibaanadu 180 deegaanadoodii dadka ku kula maqnaayeen wax soo xulinayeen marka taas waxay saameynaysaa haddii maanta doorasho 4.5 la qabto xilliga la taagan yahay iyadoo laga cararayo xaaladahaas murugsan ee imaan kara madaxweyne farmaajo shacab badan buu leeyahay taageero badan buu leeyahay xildhibaanada maanta jooga ama kuwa kale ha ahaa dad waxaa jira aan asaga la shaqeynan ogeyn oo berri dooran karaa haddii si sharciyana mar kale uu ku soo noqdo 4 sano buu ka baarantayi karaa laakiin hadda dib u dhac xoog badan baan dareemaynaa maadaama ra-iisul wasaare khayr meeshii ka baxay qorshaha doorashada iyo mucaaradka gorgortan iyo sideeduna kugu roon yahay xukuumaddii wadaagga ahay lagu soo dhisay oo kale taasna waa haday timaado yacni jugjug meeshaa joog xaalada imaanaysa markaasna danaysi iyo dan ku joog bay noqonaysaa ee waxba la gaarsiin maya dalka qof iyo cod wasalaamu calaykum assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waanigoo ah cabdirashiid tumad sigis aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba meelaad joogtaan soomaali islaam meel kastoo ay joogaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak baan idin leeyahay ciid wanaagsan baan idin leeyahay ilaahay caafimaad iyo ajar iyo xasanaad haynaga siiyo cibaadadeenu soo cibaadaysanay ilaahay ajar iyo xasanaad haynaga siiyo marka aan waxaan horta gaar u salaamayaa wariye xaashi aada baan kuu salaamayaa cimriga ha dheeraada baan ku leeyahay xataa nin muwaadila xuquuqda soomaaliya ama dalka macaankiisa iyo baad ka hadashaa wanaagiisa waana kuugu mahadnaqaynaa meel kastoona joogno haddaan nahay soomaali horfadhi mediana aada baanu ugu hambalyeynaynaa una soo dhaweynaa jiro joog baan dil leeyahay inta haddii aan ka gudbo soomaali qabiil qabiil wax la yidhaahdo baa horta baabaasday waxaan oo dhanna qabiil wax la yidhaahdo unbay u socotaa halka aad leedahay nina dee fenus baa u baxaya nina waa nin leydhkaas qoraxdaas u baxayso qof qoraxda u baxaysa waa qof waayo araga wax garanaya dadnimo soomaalinimo iyo waxaan kuli bini aadannimo ba ku jirta iyo islaanimo laakiin dadka fenuska u baxayo waa nin un qabiilkiisa qura indha garanaya ma garatay marka waxaan leeyahay soomaalidu qabyaaladda inay ka fogaato waayo hadda dowladdeennu dee sidii ay ku dhismi lahaydba waxaa cagagoynaya nin kursi duunaya oo lacag duunaya bal kuwii hore soo maamulay maxay qabteen maxay qabteen hadda yaase dooranaya sheekh shariif iyo maxaan kuu sheegaa ninka la yidhaahdo xasan qoslaaye yaa dooranaya umalayn maayo soomaali soomaali waa soomaali hawiye iyo daarood iyo saaq iyo jareer iyo digif iyo midif waa isku mid soomaali waa soomaali waxaan anagu aaminsanahay in laga waantoobo dadkan iska ordaya oo dadka loo doorto dad dhalinyaraa oo mutacalimiina oo muwaadiniina oo dalkooda garanaya ta kale waxaan leeyahay ama qaramo midoobay ha ahadan ama yurub ha ahaato ama cid kastaba ha noqotay shisheeye inaanu iska ilaalino inagu aan iscunno laakiin shisheeye inaanu iska ilaalino ayaa wanaagsan shisheeye naxariis kuma hayo waxaa la guranaya waa macdantaada haddaba macdani dalka kuma hadhin anigu hadir kuwan hadir jooga laftooda waxaan ku dhaliilaya waara waad aragteen sida loo xaaqay shariifka loogu wada badi soomaaliya xildhibaan maaldhowood ka hadlayay wax dhaba buu ka hadlay dee cidi kama hoos qaadayso waxaan idin leeyahay war dalku wuxuu u baahan yahay in la qabto oo dalka in dadka kan bahalaha ahee jabhadaha ahee iya dee waxaan kuuri loo dooranayo in laga daayo oo dad wax garanaya oo mutacalimiina haddee saddexdii sannadood iyo barhki ay joogeen dee ninka leya farmaajo iyo waxbay qabteen dowlad la garan kara ayay qabteen talada ma garatay hadda waxa weeyaan kuwan qaramada midoobay ee ka hadlaya iyo dee waxay ka hadlayaan baba iska yar qaramada midoobay waxay hagaajiyaan ama dal ay dejiyeen lama arag
dalay baadheero baab asidana cuneen mooyaane waxaan leeyahay marka soomaaliyeey waxaan inteed ka wantoodan labada ninna xasan cali khayre ninka muwaadilka taariikhda baaldaha buu kaga qoraya si waxaana wuu tanaasulo wuu yeelay anu waxaan leeyahay ha noqonina in idinka la isku kiin huriyo iska tanaasulo kala tanaasula oo isu tanaasula oo kii dalka wuxuu qabanaya eegoo doorta shacabka waxaan leeyahay waxa la cunayaa waa inaga la feenanaya nin kursi duuniya lacag duuniya inaga ilaaliya baan leeyahay meel kastaa jogtaan shacabka soomaaliyeed waana salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa ina salaama horfadhi media aad iyo aada badan ii salaamayaa dhammaantiin shaqaalaha horfadhi media anigu waxaan joogaa meesha wadanka la yihaah zambia cabdikheyr ashkar cali baa la yidhaahdaa halkaasaan kasoo hadlaya aragteeda kasoo dhiibanayaa anigu waxaan u arkaa doorashada cof iyo qof cod iyo qof inay tahay mid aada iyo aada muhiim u ah doorasho dadban anigu ma taageersani mana taageeri karo mana taageerayo waxaan aaminsanahay in doorasho cod iyo qofa ay tahay in horey loo socdo dalkana ay waxtarayso ummadana ay waxtarayso dad badan oo soomaaliyeedna ay codkooda dhiibanayaan ayna ka qaybgalayaan siyaasadda waddanka ay hore u soconayaan waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo taas intaasaan uga baxayaa tan kale waxaan leeyahay anigu dib ugu noqon mayo sidii muqdisho wixii ka dhacay iyo cod sidii looga qaaday codka loogu qaaday ra-iisul wasaare anigu taa dib ugu noqon mayo laakiin waxaan leeyahay ra-iisul wasaare aan dhinacna u xaglinay oo dhinacna aan lagu raali gelinay in lasoo magacaabo ayay aada muhiim u tahay aad iyo aada taasaan u taageerayaa wasalaamu calaykum waraxmatullah bismi illaahi raxmaani raxiim anigoo ah mukhtaar macalin jilcani kana soo hadlaayo south africa gaar ahaan cape town haddii aan aragtideyda ka dhiibto wallaahi waxaan dhihi lahay arrintaas doorashada waa in la gaarsiiyo cod iyo cof si ay u suurogasho inay shacabku wax doortaan oo shacabka ay aragtidooda iyo qofta ay doonayaan iyo qofta ay ka rabaan oo maaragtaa dalka iyo dadka udana in ay kala soo dhex baxaan oo laga daayo 4.5 iyo qabiilka iyo odayaasha wax soo doorahay iyo waxaa lagu wareersho dadka oo marataa masuqmaasuqa ilaa 30 sano lagu soo maamulaya in laga gudbo ee ay doortaan dad ay ku kalsoon yihiin shacabka laga soo dhex xulo oo dadkana markaas u danayhaayo dadkan 30 sano qaxaaya ee gaajada iyo haraadka maarataa jugaha iyo dibadaha ay ku laayeen ee fatahaadaha iyo meel kastaa qaxaayo balanbalay in laga baxsho dhibaatada dadka bixi karo waa inay soo doortaan shacabka soomaaliyeed ee loo madax baneeya haddii shacabka soomaaliyeed loo madax baneeyo dhibaatadan kulley waxaan qabaa in ay laga bixi lahayba mar hore laakiin qabqablayaal maaragtaa loo yeelay sharci ee xal kastaba calan meel surtay ee loo arko maamulka madax banaanba dowladdii soomaaliya ee la heshiihayo dowladaha ku cadowga soomaaliya gaar ahaan kuwa dariska marka waxaan dhihi lahay qof iyo cod in la gaarsiiyo lana taageero dowladda hadda haysane loo kordhiyaa si ay u gaarsiiso waqti fiican oo ku munaasaba si ay usoo doortaan shacabka soomaaliyeed qof iyo cod saas ayaan dhihi lahay aniga taas ayaan ina wanaagsan waana idin salaama horfadhi miidiya hawshiina sii wada maasha allaahu si a hadda u wadiina aada iyo aadaan looga bogay dadka soomaaliyeedna maaragta waa qalbigood waa unuurisaan wax badanaa laynka fahmay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aada iyo aada baan u bogaadinayaa oo ugu hambalyeynayaa oo u mahadinayaa bahda horfadhi media sida wanaagsan iyo maskaxda fayow wadaninimada ku dheehan tahay soomaalinimada ku dheehan tahay ee mar walba ay la hortaagan yihiin ummadda soomaaliyeed aada iyo aada baan horta ula socdaa waddanka iyo xaaladda ka socota in waddanka faragelin lagu hayo oo ummado shisheeye intaa ka hadlaan annaga danteenna oo waxay noo yeeriyaan oo layaha saan yeela xagga mara waxaan u malaynayaa inaysan dadnimo ahayn waxaan u malaynayaa inaysan qofnimo ahayn
waxaan u malaynayaa inaysan wadaninimo ahayn, waxaan u malaynayaa qayb inaga kamid inay u gacan haadiso warkaalayoy reeraha caalamka una soo qayb una soo dhex galooy na kala qabtooy. waxaan u malaynayaa wax wadaninimo ah ama soomaalinimo ah ama ina anfaca ama ina ku wada filan inaysan ahayn in la dhageysto qof dilaa ku roon yahay siyaasiya dan isagu uu leeyahay meeluu ka dhex arko oo aan dan soomaaliyeed ahayn in aynu qaybteen raacdo oo ama qabiil lagu taageero ama hadilaa ku roon yahay ee dan gaara lagu taageerana waxa ka wanaagsan danta guud. danta guud baana ku wada filan, danta guud baana wada deeqda. anigu waxaan taageersanahay dadka ah inaan aniga hadilaa ku roon yahay codayn karo, ilmahaygu codayn karo, walaalkay codayn karo, qof walba qof waliba ilmahaygu iyo anigu isku fakrad mahay. cidu rabo codayn kara, anigu cidda rabaan codayn kara, walaalkay cidu rabo codayn kara. soomaalinimada iyo dimuqraadiyadda kamid a anigu waxaan rabaa codkayga cidda raba inaan ugu siin karo oo xor u ahay. laakiin hadda maxbuus baana hebel baa la doorto, madaxweyne loo doorto hebel baa hadilaa kugu roon yahay xildhibaan la siiyey. kan xildhibaanka la siiyey baana tala kulahayn, kan hadilaa kugu roon yahay la doortay oo madaxweynaha loo doortay baana tala kulahayn, waxa la sameynaya baana tala kulahayn. hay, laakiin maanta haddaan tala kuleeyahay masiirka dalkayga waa dadka qofka ay gacantiisa ku jirnaa noqon ba dadka ay gacantiisa ku jirnaan kamid noqon laha, sababtoo annagaa u codaynayna qofka codaynayaana gacantiisa ku jirnaa masiirka dalku aynu ka talina marka dalkeena masiirkiisa. aad iyo aad baa umahadsantihin. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. waa anigoo magacayga la yidhaahdo Saleeban Sheekh Cumar, ku nool magaalada Leicester ee waddanka UK. runtii haddaan fikraddeyda ka dhiibto saliimka ah, runtii Soomaaliya waqti badan ayaan soo moogahay, ku dhawaad 30 sano ah. ha ahaatee ninka la yidhaahdo wax walboo ka dhacayay waan la soconnaa, waana arkaynay. marka Soomaali waxaan kula tali lahay dhalinsiiba dhalinyarada maanta mustaqbalka kale dalka inay ninka la yidhaahdo xasuustaan waxay soo mareen. waxaad soo marteen oo waalidadiinii dadkiinii hore lagu laayay waad ogsoontihiin Rangers iyo Mareykan maanta ciddii ka qaada ma jirto. waad ogtihiin, waad ogsoontihiin oo dadkiinii waxaa lagu laayay Ethiopia cid wax ka qaada ma lahan. waa ogsoontihiin oo dadkiinii qarax iyo baaba iyo holac iyo miino ayaa lagu laayay cid wax ka qaadaysa ma lahan. maantana intii oo kale in linku soo celiyaa rabaa. ugu dambeynta waxaan idin dhihi lahay dantiina aqoonsada qof iyo cod waa waajib muqadase. haddaad samaysan kartiin ood ku raaci kartiin dowladdaas qof iyo cod si loo garto oo qofkii la rabo ay ku timaado, oday tuuga oo jaabkiisa maahane iyo wax kale aanan aqoonin iyo kan la keenay oo lacagta lagu keenay oo asigana dhahaya ninka la yidhaahdo lacagteedaan ku fadhiyaa meeshaan dan inayn ma naqanayso. qofkaa rabtiin doorta adinkaa lin eedo. waxaan idinku sheegaa tusaale ahaan magaalada London UK, magaalo madaxdeeda London waxaa ka ah duqa magaalada waa nin Hindiya, Ingiriis indha cad maahan, ma fahanta Ingiriiska u dhashay waddanka maahan, waa nin Hindiya. wuxuu u dhashay London, ayuu ku dhashay, wax ku bartay, ku barbaaray, qabiilka iska daaya, qurunka iska daaya, axmamadooba hadhihina oo dani hadhihina oo Hirshabeel hadhihina oo Heblow fulan hadhihina oo galmudug hadhihina, war walaalayaal Soomaaliyeed tihiin, dantiina aqoonsada. haddii kale soomaahan wallaahi oo billaahi oo tala ayaan ku dhaartay sida South Africa cadaankii joogay kaadin cabsiinayaan madowga South Africa aad ka fiirsaneydeen telefishinada oo kaadida la siinayo, sidaasoo kale kaadida liin cabsiinaa. taas ku talagala in kaadida liin cabsiin doono, ma fahantay? oo Ethiopian iyo Kenyati kaadidooda in cabsiin doonaan. intaasaan uga baxay. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. anigoo ah Maamed Zahro waxaan salaan diiran u dirayaa horfadhi idaacaddan, horfadhi media la yidhaahdo, idaacadda Alxaqiiq, xaqiiqada ka hadasha. waxaan ku faraxnaa inagu inoo soo sheegta adduunka oo dhan inooga soo warantaa. barakallahu fiikum, aan idin leeyahay. haddaan ra'yigayga aniga aan ka dhiibto doorasho dadban iyo doorasho qof iyo hal iyo qof iyo cod ah, waxaa la yidhi xalaal dharaar baa la quutaa. xalaal dharaar baa la quutaa. maxaa doorasho dadban iyo dad 20 qofood iyo 5 qofood iyo 10 qofood nin ay soo xuleen maxaan ku falaynaa? waxaan rabnaa doorasho cod qof kasta codkiisa ka dhiibto. bur Soomaaliya way ka weyn tahay,
wax labaatan nin iyo toban nin ra'yi laga weydiiyo way ka weyntaa soomaaliya doorasho cod iyo qof ahaan rabnaa qofka rabo soomaaliya inuu xukumo waa in shacabka uu soo doortaa shacabku waa inay soo doortaan doorasho dadban waana waxaan u arkaa doorasho dadban xatooyo dadban aan u aqaanaa xatooyo dadban waaye xatooyo aan maalicad la xadayno dadban oo habeenka la xadaayo ayaan u aqaanaa xatoo yaani doorasho dadban xalaal ma aha xalaal maaha doorasho dadban doorasho qof iyo codaha xalaal eh annaka doorasho qof iyo codahana rabnaa shacabka soomaalida daan nahay idinkuna waa ku mahadsan tihiin wadankana kun nin iyo 500 nin min uma taliso wadanka shacabka soomaaliyeed baa u taliya dhalinyarada shabaabkaa wadanka u taliso yaryarka ah oo dhalinyarada ah oo wadanka ka buuxa u taliso waxay rabaan aan soconaya insha allah biidni raxmaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu halkan waxaan ka salaamayaa bahda horfadhi media magacaygu waa maxamed xasan oo jooga dalka canada waxaan halkan rabaa inaan ka dhiibto mowqifkayga ku saabsan doorashada dadban iyo doorashada qof iyo codka ah annagu ma doonayno wax liyaada doorasho dadban waxaa yeelay 20 sano ayaa waxaan ku jirnay doorasho dadban waanan ka bixi weynay qof kasta iyo cid kasta oo doorasho dadban naga saaraysa ayaan la jirnaa haddaana ummadda soomaaliyeed mana doonayno qof dambe ama xisbi dambe ama madax dambe oo nagu sii maamulaysa doorasho dadban ma doonayno maxaa yeelay ninka qof kasta oo hadda doorasho dadban noo wadaayay ma rabo inuu meesha aan joogna aan ka gudubno shacabka soomaaliyeedna ma rabaan codkooda inay ku hadlaan nagu waxaan doonaynaa cid kasta oo rabta inay naga saarto doorasho dadban noona saarto doorasho qof iyo cod ah taasaan waxaan ku gaari karnaa horumar taasaan waxaan ku gaari karnaa inaan qof walbaaba codkiisa uu ku aarsado inaan kaga gudubno qabyaalad iyo qabiil marka insha allah doorashada dadban waa kasoo horjeedaa waana kasoo horjeednaa haddaan nahay ummadda soomaaliyeed waxaan taageersannahay cid kasta oo naga saaraysa doorashada dadban oo noo gudbinaysa doorasho qof iyo cod ah annagoon cidna rabin cidna eedaynaynin ninkii hadda ku fakarayo doorasho dadban inaan ku jirno waad mahadsan tahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan halwadeennada horfadhi media ugu horreeya salaaman xaashi aad baan idin salaamayaa akhyaarta kale oo ku xiran horfadhi media iyagana waxaan leeyahay saas oo kale dadka muslimiintana waxaan leeyahay ciid mubaarak ciidul caafiya magacaygu waa maxamuud cabduqaadir cali hadda jooga qardho ku nool garoowe haddaan gudagalo barnaamijkayga aan doonayo inaan ka hadlo oo ah doorashadee baa dalka ku haboon matii dadbanayd matan ma garanaysaay qof iyo cod marka horta 20 sano ayaan kusoo dhex jirnay wax la yidhaahdo doorasho dhabarka taabasho ah oo odayaal ama dad lasoo ururiyey oo qabiilka laga soo ururiyey ama jifida inay xildhibaan doortaan marka waxaa isweydiin mudan 20 sano oo lagu soo jiray maxaa horumaro la gaaray marka sideedaba waxaa xaqiiqa shacabku inta ay doorashada ay banaanka ka joogaan inuusan dalkaani isku filnaan iyo horumar iyo wax la taaban karo oo muuqda iyo dowladnimo waarta inaan la gaaray marka qaabkii hore guracnaa kolbaan adoon dhaliilaa meesha keliya waxa la yidhi guriga asaaskiisa haddaan si fiican loo hagaajin loo dhisin si fuud buu ku burburaa marka inaga dowladnimadeenna waxaa halkaa dhigay oo wiiqay waa odayaasha iyo gacan ku gaalin waxaan horfar midiyaan ka bartay salaan xashaan waxaan ka bartay ereg liya gacan ku gaalin marka odayaashaasi waxay istabamariyaan ama waxaa soo baxa dad aan u qalmin inay ummadda maamulaan marka kuwaasaa marka waxaasaa dalkeena halkaa dhigay nidaam darradaasaa ka jirta marka sideedoo barnaamijka hore oo la yiraahdo doorasho dadban iyo waxaan aaminsanahay inay tahay bakhti iyo qurun iyo xaaraan iyo wax soomaaliya dib loogu dhigayo horumarkeeda iyo dhalinyar dadkeena dhalinta hadda mataqaanaa burburkii dhalatay ama hana qaaday oo kale
kolba aad bay ugu nida jabsanahay barnaamijkaas waana diidanahay mana doonayno annaga waxaan anfaca hadaan Soomaalinahay een oo aan horur ku gaari karnaa santuuq gacanteeda ina santuuq la aadno oo qofka aan rabno aan doorano xilibaankan doonayno aan doorano xilibaankaasina hadhow uu madaxweyne fiican oo ku doorto karti Soomaalinimo aqoon iyo wixii hoggaamiye lagu dooran jiray marka een bedelkeeda taas waan arag haddii bitlan waxa ka dhaco kale waxa soo kale waalmida xilibaan la soo xuraya lacag iyo qurun iyo bil isku soo doomarinay hadhowey wax aan noo qalbi noo doorayaan hadhowey sawna wuxuu dhisanayaa ninkaasi rakaabkii ugu xumaa marka Soomaali taas wixii ku tahay hegardaamo dib u dhac sharaf darro een marka doorasho qof iyo cod ayaan deeqda aad aan mahadsantihiin waxaan leeyahay Horfadhi Media shaqo wanaagsan ba haysaan Allah hayna sharfo een dalkaani idinkoo kale 100 qof idinkoo kale aad duulay ama 100 idinkoo kale aad duulay ma wa burbursanaadeen ba Soomaaliya dibta haysta waxa weeye waxna isku moqa een marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed Ilaahay dowladnimo wartaasiyo inta badan ku dhex jirta Allah ka qabto iyagana qalbigooda Allah isku furo een aad baan salaam iyo salaam aleykum assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh xashi iyo yasiin wan salaamay hadii aan ka dhigto fikirkayga arrinta shariicada ka dhigto fikirkayga waxa waayo waxa aniga ahantay Cabdinuur waxa igu laamin dhahay igana muqta in horta laga qaado xil laga qaado wasaaraha ay ka qaadaan gudoomiyaha baarlamaanka kale maxaa la jiray ka qaado xil ka qaado wasaaraha way saxnayd hayalay baarlamaanka Soomaaliya waxay marinayaan in doorasho qof iyo cod wadanka ay ka dhacdo asagana wuxuu rabay doorashada dambe uu rabay marka wax sharci ah oo baarlamaanka maray oo madaxweynaha u saxay in hadan la dhaha dib ha loo celiyo arintii oo diyaal dhaqameed ha lagu celiyo arin aad iyo aad loogu fiican yahay asagana arimaha maas ugu wada kulli saadaan aan ka maqleyna idaacadaha iyo xogalka markaan wareysano tkasi ko hal dhijri maxaa waxyaalaha aad rabacna in la siiyay maxaa dhijri time ku filan oo ku shaqeyn lahaa oo madaxweynaha oo ka dambeeyay arintii oo aad maxaa dhijri arintii asaga uu madax banaanaa oo inuu ka shaqeyn rabay uu ka shaqeyn waayay nafteeda aad bay u saxnaayeen baarlamaanka inay cod ka laabtaan hadii aan ka hadlo marka qaybta ayaan doorashooyinka qayb doorashooyinka waxa ku fiican tahay Soomaaliya qofii cod waxa dhaama ma jiro waxa yeelay odiyaal dhaqameedyo ayaan waxbaan akhrisanayn waxbaan qorin sida hore uu sheegtay iyo Sheikh Xashiyo ayaa meel kasta dhooban oo qabiil baa arriyabeen ayaa ragaadii qabiilka si looga baxo qofka bil-aadanka shaqsi loo soo doorto cid uu yahayba cid uu yar Soomaali uu yahay sharax saaki oo cid ku helo inuu madaxweyne waddanka noqdo hoggaamiyo macnaha wasiir wasaarado si aan loo doorto at least waana waxyaalaha isku noocaas dil ilaa waa muhiim anuu waxaan fikrigeyga waxyar tahay dan ka dhibto waxa waaye in doorasho qofi cod Soomaaliya ka dhacdo ayaan fikirkayga ka dhiman lahaa assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa in salaamid dhamaan tin ummada Soomaaliyeed nolba ay caalamka ka joogan een si gaar ah waxaan u salaamayaa dadhiyaasha Horfadhi Media een Suleyman Xanshi engineer Yasiin iyo dadka intooda kale een ka howlgala een een waxaan wax yar inaan ka dhahay aan rabay anigoona hadalka si badineynin een mowduucan laga hadlay inta badan muhiimku ah magaca Soomaali iyo jiritaanka Soomaali iyo qiimka Soomaali een muhiimku ah een doorashada horta Soomaalida inay san si ahato inay ka baxdo waxa xukumi karta doorashada runta markaan ka hadalno doorashada xukumi karta waayo shicibka markay qofka soo doortaan qofka isleeyihiin waxa uu qadanka qaban kara waxa uu tari kara bay dooranayaan balse een odayaasha mise qabiilka wuxuu doranayaa qofka ay isleeyihiin een jeebka wax ku gelin kara adi jeebka wax ku gelin kara ninka isleeyihiin bay doranayaan een taayada marka xaq u dhigno een qof walba oo Soomaali ah oo maanta ka soo horjoodo doorasho qof iyo cod ah aan runtu wax ku fikiriyo ma garanayo qofka asaga macnaha wax ay ka tahay arinta ayada aniga ma garanayo waayo qof iyo cod waa qof iyo cod qof iskale ma jiro qof iyo cod marka sheekada noqoto qof asaga iskale oo asaga een tusaale ahaan marka hadda la dhaho een arinta waxa laga dhigayaa arinta oo een doorashada odayaashi wax soo xuliyay ma kale dhaho qofki inta badan waxa iskale ugu lacagta badan qof dadka ugu lacagta badan yaa inta badan ugu dhow inuu doorashada u helo waa 99.9 waxa weeyo
إن قفك أصلا يا وجود لو إنه هلا ويا وماشي واحد وصل بحر ولا عجز سنة العجب هستها لكن ما كده دورشة النقطة قف يعد قف والبقية قرداس ماشي لو جرد إنه كو صباح وواحد العجز سنة سي وواحد مال العقب بين سمينة إيه سجرين وعدالة كرنا لو سمينة إن ده كهذا ده هيو تصار هذا هيو إن في دورشة بحر يعد أنت وجود ارتاح فرماجة ور فرماجة ما ده دورشة عقد قف يعد قصة ديارسة مس أصلا أسكاله مس قرداس هذا لو عندك جرين دهنا وامية كعوده اسقب هدو كعوده او ان اورد قفك الاورد هدا دونت ادي هدا ادي اس انا تاجر سنين قف ال قفك ادي marka ataagar santahay urud doorashada qof iyo codka qof iskale oo aniga ku soo bixay dhig kara ma jiro hatta ani waxaan aaminsanahay doorashadan in dadban inuu qof dhig kara aniga ku soo baxay waa qof dad qof dadka ugu lacagta badan aad tahay 190 waa saalin kartaa aad ugu soo baxays waa meesha lacag baa lagu tagaya marka Soomaaliya maskaxdeena ha shaqeeyo akhlaagana ha shaqeeyo waxa maanta la iskaga daba wareegaysanayo anaga masafarmaajaha soo baxo masaqeeraha soo baxo masamid kale oo wadanka si wanaagsan u xukumaya soo baxo qof alla qofki Soomaali Soomaal hormar gaarsiin oo sida hadda ay tahay u dhaamay danta noogu jirta doorashana waxay danta noogu jirta doorasho qof iyo cod in tusaale ahaan hadii maanta waqtiga yar inta lagu daro doorasho qof iyo cod loo gudbo waa meel wanaagsan laakiin hadii in lagu noqdo meeshii hore runtii aniga aad baan uga u dhibsanaya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عيد مبارك أنا هرفد ميريا وان سلامي أنا مرعي عبد الله داهر باليرادا كروي أنا مركان أركتي إذا كديبتو أنا برمامج كقول حبنا أي فرقين تجمعها أنا لمبركو أنا جهرت واحد تاجر سنة هاي وان قواه وفي عد أنا إن سوماليا لجارسيو تنت سوماليا أنا أي كشرتو أنا تاسي وقضب قضب كلاواد een runtii arin aad u tar badan buu ka sheekeyay haashi oo ku saabsan doorashada Soomaaliya iyo fargelinta Soomaaliya iyo een qaabku wuxuu yaalaan horta haashi waa qurbo joog marmar kale dalka uu yimaada xitaa garow intan joogay uu yimid inkastoo aan is arag nasiib wanaag een mahmaaba waxa tirada gudin yahay imaad goyseen barkay baa ku jira waxa weeye Soomaaliya een taladeeda iyo mustaqbalkeeda iyo masiirkeeda ayada sheeyaha gacanta u gelisay ayada sheeyaha u kala tartamaysa een ila feero suwan maanta iyo maalintii Soomaaliya duntay ee maqaabkii Soomaaliya loo dumiyay ee jamhadeynta ahaa ee aad garanaysaan sidii Ethiopia xabad loola dal socday dagaalkii 77 dadkii Soomaaliya ciidamadeedu hoggaaminayay intay dib u laabteen ay dib u soo kaxaysteen Ethiopia iyo maanta fargelinta inagama bixin een mid baana meesha taala sida maamaba waxay tiraadaa een ama waa lagu tarinaya ama waa la tashadaa marka inagu hadeen u tashan weyno waa la inoo tarinaya waxaan la oran karaa een Soomaaliya madaxdi baa ka xumaatay ilaahu noo soo hadii rabbigadow een inkastoo dambigii Soomaaliya ay geysanaysay iyo dibtii gudaha Soomaaliya laga geysanayay aad moodo in madax la inooga dhigay in Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay madaxda noo hadeeyo waayo hadii aad habaarto di habaarki meel kale aad imaayaan waa kalmadiinina in madaxda loo duceeyo iyo dalkaba een waxaan kala ku soo ururinayaa anigu fakar ahaan waxaad moodaa Soomaaliya maanta bisayl badan inuu ka muuqdo inkastoo social media uu seef laba aflayahay haddana dadkii isbeddel baa jira lan yiraadi wax badan bay fahantay een waxaad moodaa inay ka gudbayaan een maliibanayaashii lagu liibaanay oo lagu shaqaysan jiray een inta qarax u dhibata iyo inta een qarax lagu dilo iyo kuwa isqarxiya iyo kuwa hadii ay baqdirkeed leeyahay qabiilka loo adeegsado iyo kuwa tahriiba inta waa dhalinyaro marka waxaad moodaa dhalinyaradii inay wax badan soo fahmayso qabiil qaran ma noqdo dadka Soomaaliyeed waxaa deeqda qaranimo iyo dawlad iyo dalad lagu mideysan yahay oo danahooda ilaalinaya xitaa markaad haddeerta eegto waxaad arkaysaa dhaba burbursan ama buunta meel ka go'day waxaad maqlaysaa hay'ad baa wax looga raadinaya yani dadkii xitaa wuxuu u gaarsiisan yahay qofku wax kasta uu qabsan lahaa inuu ama hay'ad ka sugo ama ajnabi ka sugo ama NGO ka sugo hadalka waxaan ku soo ururinayaa aad baan haashi kuugu mahadcelinayaa iyo hurufad miiriya iyo shaqaalaheeda
baraarujinta aada wadaan jasaakallaa khayr. Soomaaliyana guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaantiina wiilasha Hurfadha Media, anigoo Soomaalinimada idin jecel. Magacayga waa Maryamo Macalin Ibraahim oo ku nool waddanka UK, gaar ahaan Great Manchester. Fikirkayga markaan ka hadlo anigoo soo gaabinhayo inaan dheereeyo anaan aada u jeclayn, runtii maanta dhibaatada na haysato iyo dhibka na haysto annagoo joogno meel kasta ama gudaha joog ama banaanka joog, waxay tahay dowlad la-aan. Dowlad la-aanta na haysatana ilaa micnaha kontonkan dowladeed oo wadaleynka ay naga tagaan oo hal dowlad oo hal madaxweyne leh aan helno, runtii kama baxayno dhibaato. Waxaan micnaha aada u jeclaan lahaa oon Soomaalidana ku baraarujin lahaa in aan helno dowlad ku timaado qof iyo cod oo loo codeeyo meel kasta oon joogno, loo codeeyo ayaa aada inoogu fiicnaan lahayd. Qof islaamna allaha noogu dhiiba hogaanka, oo maxay ahaytay muslim ah oo fiican oo wanaagsan oo diinta islaamka nagu hagana allaha noogu dhiibo. Marka waxaan leeyahay waa in aan micnaha aan helnaa cod, waa inaan helnaa Soomaaliyeed. Waxaan la leeyahay dadban waa un wax la dhachayo oo balaayo iyo qurun hoosta ku wato. Wax dadban waxaan raadinayona wax fiican ma ahan. Dadabka ay sheegayaan waa inaan ka gudubnaa, waa inaan u gudubnaa mid fiican oo xor iyo xalaal ah, oo banaankaas ninkii nasiibkiisa ku helo uu helo. Marka intaasaan idin leeyahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Maxamed Xasan baa la yiraahdaa, waxaan degeenahay cariga Ingiriiska. Hurfadha Media waxaan doonayaa iyo hawlwadeenadeedaba inaan, Hurfadha Media waa magac laakiin hawlwadeenadeeda inaan u mahad celiyo aad iyo aad. Bacdallaahi mahad weyn baan idiin celinayaa meel aad kala joogtaanba. Waxaan ku xidhnaa waqti hadda aan u maleynayo inay 4 sannadood tahay ama 3 sannadood iyo dheeraad. 2017 baan bilaabay, bishii 6-aad inay ahayd baan u maleynayaa, anigoo si aan maaragtay aanan ku talagal lahayn markii hore ula kulmay. Intaa ka dambeysay waan dhegaysanayay. Hadda waxay igu kaliftay meesha aan joogo xitaa wararkeeda inaan idhaahdo bal hadda Hurfadha Media maxay ka sheegtay iyo hawlwadeenadeedii. Waxa aan u dhegaysanayay intaa ugu xidhnaana waxay wax kale may ahayn. Waxay ahayd aniga oo ka helayay warar sugan oo caalamka, aniga oo ka helayay iyagoo aan ku dhex millayn dadweynaha Soomaaliyeed oo kala dooranayn oo kala jeclaysanayn, iyaga oo siyaasiyiinta dadka siyaasaddu madax martay iyagu ishaysta sida xun isu haysta iyo kuwa aan sida xun isu haysan midna aan garab gaara siinay, iyaga oo dadka Soomaaliyeed wacyigelin iyo wadaniyad jacayl ku beeraya, iyaga oo dadka Soomaaliyeed jacaylkooda isu muujinaya, iyaga oo tusaalayaal badan waxa adduunka ka dhacaya ama dhib ahaa iyo wanaaga ka dambeeyey, jacayl ka dambeeyey tusaalayaal soo qaadanaya, iyaga oo waxyaalo badan oo dadka Soomaaliyeed isku haystaan mid walba doonaya inay meeshiisa ay ku qanciyaan. Taas baan aan ugu xidhnaa, haddana aan ugu xidhnahay. Haddii ilaahay naftii ii daayana rajaynaya inaan ugu sii xidhnaado. Taasi waa sidaa raallina ka ahaada mawduuca Maai Xuseyni. Waxaan kale oo doonayaa mawduucii hadda laga hadlayay. Waxa aad iyo aad iyo aad xanuun iigu haysa mar hay-ado ajaaniba oo wixii wiigii hore ka dhacay golaha baarlamaanka ka falceliyey. Waxaa golaha ka baarlamaanka ka dhacay ama ha saxnaadeen ama ha wanaagsanaadeen ama qof ha jeclaysto ama mid ha nabcaysto, waa weeye hay-ad distuuriya oo waddanka Soomaaliyeed iyo madaxdii Soomaaliyeed baa go-aanka gaadhay, sidaana iyagu doortay. Laakiin hay-adaha ka jawaabay ee aan kuwa Soomaalida ahayn ee xitaa gaarsiiyey inay madaxdii Soomaaliyeed ku tilmaamaan qaswadayaal, koox qaswadayaala, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaadna leeyahay anigu oo ku talinaya wasiirka arrimaha dibaddu, waanu ka sugaynaa inuu ka jawaabo, waanu ka sugaynaa
رئيس الوزراء كميل قارك إنه كجوابه وكسوجينا قلها وسيرد إنه كجوابان وجوابتي هو أنا في الله متاك هذا كبحيان هذا أنت أسدي عويده وكسوجينا مدحوينه إنه كجوابه وحنا إذا كعد صنا يهور فدي ميديا سيدي عاد أرمها حساسية أدو دبجلي شتين إن عاد أود دبج الشعر أرنت أسدي اللوجة جوابي وأنا إذا سلام يا أنا قد دور الشلة هدي دور الشلة جحد الله يو وحن عطسن لها وتشعلها ودونية إلى النقاط قف يعط أما صرنا ثقافة أما الله بصرها قات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هرفل ميديا وين سلامي معاي وخضر إسماعيل وشوقة السويدان هدي عن رجية كدي بتو أنت دور الشلة دور الشلة الصومالية وين كل عضو قف يعط شعب كان وين أود جعنتو دلوا عليه وإنه يجو صادرتان دتك كم تلي قلها برلمانك دتك بره جامين دانا مدحوينها نقن دانا وإن يجو أي جان كجاران شعب كصومالي دان أنا جي إدنك آه وإن أود أليهم إن دتك يجو حق حق وحق يجا أولي يجا إن جعنت اللوج ليه مدة كلا سؤال ما يشتغل وحوية ما شعبك الصومالية لغة عربية أو لودي ذي عتكي أو عتكي أو قفي عد محل لودي ذي سؤال شخص ويسكع ده قوة قف عن وحوية سمعدت كذلك كل حالين دد وحوية عن سكوك الصنان بواحد رمان إنه يلعب شيء أي كسر قهتان إنه يكون نقدان حلبان ونقول نقدان مدة حوية يلا نقول نقدان أنا أقول نقدان هجامي يا شيء ذبحين النقدان تحسنا وحلا جي لي وحلا أقبل كرامها وأرين وقت جادي لما ضي ولا جسوا جدبي تنكلا أرتا لمن كمان من الجبلادية اللي يراه ذو وأنا كأك هذان سياسة ضا مام الجبلات كيس الله كلك وأنا كشقيان مام الجبلات كوده لحديث وأنا كشقيان عافمات كبيها إيو عافمات كبيها إيو وح برشاد إيو ودوينك وأنا حوق ثاران هلكا وأنا أديك برشاد إنا حوق ثاران أودي أدتيان وأي كحيان مقال مضحيضة مامول قبلتين أنا كحيان ودقموينك إيو تولوينك وأنا جيان تاوا إنا قلتان تاسي هوشودي هوشودي بي تكسو طقان بي هولكا عن رادرسان بيت هذني بكش غني ما يور ما يجا جد جدار شنا ور ما يجا برلمان كيا ور ما يجا وسائر دهريم هدبده مركي أريم هدبده يا ملك يدار شيء وحكست أي كهل يندول ده فدرالك ور وحوي سومالي دولة متقع سومالي ودولة متقع سومالي وين الدولة برتو وين قبيل إسكت عفتو وين قرن إن قرن وين قرن قرن بعضك ده قرن بهرو مهلو جار كنا قرن با دل كودس مكرا قرن بعضت كودس دل كودس مكرا قرن بعضت كودس دت كتشري كرا دت كوا إن أي وحوي كف كران أيه هو ديا مستقبل كودة ورمقو حنت بين ولجان هاننا هذا مسدان إن ما أنت لبض كل يلا بعتكين تشوفنا هذا مسدى أودا قنا سدي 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 وحوي سدي حويان كمساء سقول حويان ما كستي وقدمين تي وحنو أبا هن هاي الدولة هي ضد مدايسن بسم الله الرحمن الرحيم مغاي و عبد الله محمود فرح جوجا مغارده بران هذا فكر كي كديبتو ان دورشه قف يعد ان سوماليا يو دورشه تقن هذا ان الشعب الصومالي دورشه قف يعد ايانو انغو رحسن هاي فير قف وطن ماها وحق انغ نغا مقن marka hada unna shacab gobolka sanaag dhamaan bulshada waxaan nahay doorashada qof yucud ayaan rumnaa waayo doorashadan waa xaq shacab kuleeyeen tan dadban oo dawadi kariixayaan in maamul goboladood iyo wixii la hilmaama wax noo qulmay nooc cuntamaya maaha waa wax odayaal iyo inta madaxa saraan soo dhaafeen marka anaga doorasho qof yucud ah ayaanu garo jeweyna insha Allah inta ka qabsoonto waanu saan suu madaxweynuhu noo ballanqaaday madaxweynuhu maxamed cabdullaahi farmaajo ballanqaadmihiisii ka mid ahaa insha allah waanu ka dhur sugaynaa waxba sugnana oo wax yar asalaamu calaykum magacaygu axmed maxamed xasan oo ku sugan magaalada burco
dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ummadda soomaaliyeed madaxdeeda iyo mijaba waan salaamayaa meel kasta ay ku sugan yihiin anigaa kala saarsaarayn waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda insha allahu ilaahay bashbashiyo barwaaqeeyo dowlad dhisanta ilaahay ha inagu simo meel kasta oo joogtaan gaar ahaana waxaan sii salaamayaa dhammaan warbaahinta inta ku xidhan horfadhi media warbaahinta qiimaha badan leh iyo dadahiyaasheeda salmaan xaashi iyo injineer yaasiin ay ugu horeeyaan iyo dhammaan dadahiyaasha warbaahintan qiimaha badan leh wararka xaqada ama lagu baahi badan yahay ummadda soomaaliyeed soo gudbisa intaa ka bacdi waxaan jeclahay inaan ka dhiibto fikirkayga doorashada qof iyo cod ee ka soomaaliya waxaa ila tahay aniga doorasho dadban dani uguma jirto shacabka soomaaliyeed waxaan se aan rajaynayaa doorashada qof iyo cod inay dalka soomaaliya ka dhacdo waana laga qaban karaa aniga ogina sababo amni oo badan jiraan haddana magaalooyin badan oo soomaaliya oo lagu qaban karaa baa jira dalal badan oo adduunka oo dhibaataysanba doorashooyin qabsada taa macnaheedu maaha inay laydhaho lama qaban karo oon lagu jiro ummadda soomaaliyeed waxaa dushooda lagu tumanayay muddo 30 sannadood ku dhowdhow oo marba doorashooyin musuqmaasaqa iyo wax doorashooyin lagu sheego oo aan doorashooyin ahayn lagu soo baxayay taas hadday soo noqoto mar labaad waxay dib u celinaysaa geedi socodkii hanaankii soomaaliya lagu soo saaray kumeelgaarka ee la doonaya in dowladnimo buuxda adduunka lagu gaarsiiyo la tartanto khayrkeed doorasho dadbanna waxaan aaminsanahay inaanay dhallinyarada soomaaliyeed meel kasta ay joogo dani ugu jirin sidaa daraaddeed doorashada soomaaliya waa inay noqotaa qof iyo cod haddii xitaa ay qaadanayso muddo kororsi doorasho lagu gaarayo oo ah farsamo doorashada waxaan soo jeedaynaa dowladda in loogu daro waqti haddii farsamo waqti farsamo ay dowladdu u baahato xitaa taasaana ummadda soomaaliyeed anfacaysaa hadday noqoto adduunka sumcadda ay soomaaliya ku leedahay iyo tan gudahaba waxaan rajaynayaa inay kor u kacdo oo ay shacabka soomaaliyeed gaar ahaan dhallinyaraduna dantooda gartaan waa mahadsantihiin horfadhi media assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bahda horfadhi media aad iyo aad baad u salaamantihiin iyo weliba dadweynaha idan ku xiran waan aad baan idin salaamayaa waxaanna idin leeyahay mar kale ciid mubaarak ayaan idin leeyahay magacaygu waa cumar maxamed diirshe jooga dalka kenya gaar ahaan caasimadiisa waxaweye nairobi aad baad u salaamantihiin horta waxaweye barnaamijku maanta wuxuu ku saabsan yahay qof iyo cod ama waxaweye doorasho dadban saan horta qiyaasayo waxa weeye shacabka soomaaliyeed aad iyo aad waxay ugu hamun qabaan uba aragtay qof iyo cod ayay aad iyo aad waxa weeye ugu hamun qabaan ama dalka joogaan ama dibadda ha joogaan haddii aniga tayda aan ka hadlo aad iyo aad maanta waxaan u jeclaan lahaa waxa weeye qof iyo cod in waxa weeye baasho ay tagto saa waxaan aaminsanahay in waxa weeye aan qofkaan rabo aan dooran karo aan weliba aan maaragtay codkayga waxa weeye aan ku cilbixi karo aan waxa weeye aan siyaasiga aan isleeyahay dalka iyo dadka ayuu u roon yahay aan maanta waxa weeye aan codka ugu shubi karo weliba dee aan aad u farxi lahaa markii siyaasiga aan codkii codkayga aan maaragtay ugu shubay in la dooran doono maaragtay weliba aniga oon ku eegayn maaragtay qabiil iyo maaragtay iyo waa igu reeriyo anigoo ku eegayn aan ku eegayo shaqsiyadiisa iyo aqoontiisa iyo dalka ma unhaya iyo dadka ma unhaya iyo waxa weeye adduunka sidee buu waxa weeye maaragtay uga iibi karaa siyaasadeenna ayaan waxa weeye anigu maanta ku fiirin lahaa intaasoo shay midda kale dhibaatada ay leedahay siyaasadan ah middan dadban oo ah maaragtay odayaasha ay maaragtay mar walba dooranayaan iyo siyaasadan ah mar walba siyaasigu inuu waxa weeye lacag u haysto uu waxa weeye oo meeshii shaqo ay ka socoto taas horta waxaan aaminsanahay dib u dhac un inay maaragtay ay sii tahay oo 4.5-ku uu yahay 30-kii sano wixii aan isku dooranayna un ay tahay oo waxa weeye oo weligeed iyo la hebna aan laga baxayno oo la meeraysa ay tahay sidaa uun laiskaga daba wareegayo natiijo weyna aysan ka soo baxaynin laakiin haddii waxaan isleeyahay qof iyo cod la helo waxa weeye dalkeenna horumar fiican ayuu gaari doonaa waxa weeye dalka iyo dadka iyo waxa weeye niyad fiican baanan heli doonaa
runtii aad iyo aad baanan u bogaadinayaa waxa weeye qof iyo cod xilliga ay qabsoontaba in la qabto qof iyo codba ba aad iyo aad iyo u bogaadinayaa haddii waxa weeye dowladda maanta jirta ay waxa weeye sanad iyo barka ay sheegayso ama sanad kaba ku darsadaan ka dambana waxa weeye haddii ay suurtoodayso oo qof iyo cod ay gaarsiin karayaan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa inay ku darsadaanna waxa weeye waa fiican tahay waa hadday keenayaan laakiin waxaa musiiba hadday keeni waayaan oo berrina ay leeyihiin waa suurtageli weysay taas baa dhibaato noo ah aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar kale Huruf Fadhi Media waqtigii waa iga dhammaaday insha allahu tacaala mahadsanidiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Huruf Fadhi Media waa mahadsanidiin sida aad ummadda soomaaliyeed ugu shaqaysaan hagar la'aanta meesha liidata aad ka soo qaadeen wargeys la dhihi karo ama midiya la dhihi karo waa midiya Soomaaliyeed kow baa ka tihiin kow haddii nahayn laba cidin kuma haysato Allah ayna barakeeyo adduunya aakhiraba nimanka soo abaabulay nimanka hadda gacanta ku haya waxaan in leeyahay horow sii socda haddaan ka hadlo fikirkayga ah meeshaan la yiraahdo doorashada Soomaaliya qablihii umay dhaawntaa baasha la yiraahdo doorashada dadban ma ahaane waxay tahay male odayaal baa dadka haysta odayaasha asaana ma taqaanaa waxay khaldi karaan iyo waxay leexin karaan leexiyaha marka laakiin qofku codka haddii la yiraahdo one vote man nin kasta waxa weeye ninka cod badan baa qaadanaya Soomaaliya marka waxay u baahan tahay doorasho qof cod iyo qof ah bay Soomaaliya inteeda badan ku qaranaysataa aniga ahaan Cabdirashiid ahaana taas ayaan ku qaranaysanahay waxaan leeyahay waxaan la jiraa ninkii yiraahdo doorasho qof iyo cod wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh Huruf Fadhi Media wa laa salaamay Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxa lagu salaamay salaanta Islaamka Ibrahim Maxamed oo ka soo hadlaya magaalada Hargeysa dadku maanta waxay rayigooda ku dhiibanayaan oo waxaad rabtaa doorasho qof iyo odan mise doorasho dadban aniga rayigayga waxaan rabaa oo jeclaan lahaa in la helo doorasho ah qof iyo cod oo ku dhacda waqtigeedii haddii ay ku dhici waydana si farsamo wixii ay ka qabaan gudaha doorashooyinka farsamo ahaan wixii ay yiraahdaan waa farsamo ahaan ayaa lagu dari karta in loogu daro sidaa inay ku dhacdo dalka ayay wanaagsan tahay dadka ayay wanaagsan tahay socodka dalka ayay wanaagsan tahay markaas si dalka oo dimuqraadiyadiisa iyo dalnimadiisa iyo dadnimadiisa intaba ay ugu wanaagsan tahay dadkuna ay u tixgeliyaan Soomaali konton sano ka bacdi ayay maanta isu codaysay loo yidhaahdo dadkii iyo adduunweynuhuna ay ugu soo hortaan wax qurux badnaan lahayd in dalka loo qabto qorasho doorasho qoftiyo codah intay diidanina oo ay taageerto iyadoo iska daysa daraha qaaska iyo waxay iyagu ka dhex arkaan iyaga u wanaagsan inay iska nacaan oo dalnimada iyo dadnimada iyo waxa dowladnimada wanaagsan ee dalka wanaagsan ayaga ayaa aniga ayay la tahay aniga marka insha Allah wada salaamay hadalku ma badna assalaamu calaykum assalaamu calaykum dhammaan baad Huruf Fadhi Media waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Cabdi oo ku nool Soomaaliya gaar ahaan gobolka Gada degmada Baar Dheere waxaan anigu ahaan raayahantiidan diibanayaa in ay dalka naga Soomaaliya ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah taasi oo noo muhiim ah waana barnaamijka kaliya baalki aan ugu bixi karno qabiiliga iyo waxaan oo nagulada wada oo waddankanaga uu ku dhumaayo mar walba oo mar walba qof shisheeye uu wato uu noogu imaanayo oo lasoo taageero lacag afka loo soo geliyey marka haddii aniga aan ahay raayi ahaanteyda waxaan leeyahay doorasho qof iyo cod inay dhacdo ayaan rajaynayaa insha Allah waana ku faraxsanahay in ay dhacdo doorasho qof iyo cod ah